دولاد عراق ايا دل كيدا كيري دي دنشريه سويدانو فردي يي بغداد تلابادا سيو احمد اي كو قد بنيسو فرما ايوغا عباني سافال قرشيسان او لغو ربان ان لغو قبا كتاب قران كريم كا قدا هم مغالا دي استوكومي عاسمة دي سويدان وكالا دوورر كيا عراق او سوحيغان ايسا بيان رسمي اها وكسو بحي دولادا ايا كو ورانتاي ان حكومة دا بغداد اي سيدو كلاو يا دي دنشريه او فردي يي سويدان dibad baxayalka soo horjeeda islaamka oo uu ku jira nin muhaajir ah oo asal ahaan ka soo jeeda ciiraaq ayaa ciidanka booliska ee Sweden u ogolaadeen in madhafka shariifka ku horgubi karaan banaanka hore ee safaaradda ciiraaq ee magaalada Stockholm ninka ciiraaqiga ayaa bishii Juun kitaabka quraanka kariimka ku horgubay masjid ku yaala caasimadda Sweden dhanka kale dibad baxayalka caraysan ficilka lagu gubayo lugu naxayd xaydan ayaa in markare lagu gubo kitaabka quraanka kariimka ah ayaa mudaharaad rabshado wata ka hor dhigay xarunta safaaradda Sweden ee magaalada Baqdaad wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa sheegay in aanay wax dhibaato ah ka soo gaarin hawlwadeenada iyo diblomaasiyinta Sweden ee Baqdaad wa maxamed xudeyfi CBA واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها